kulanti waa aan daawadaya halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaali guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xaaladda magaalada dhuusmareeb ee caasimadda galmudug oo maanta degan iyadoo habeenkii xalay ilaa shalay dagaalo ay ka dhaceen ciidanka dowladda soomaaliya oo si rasmi a ula wareegay xarunta inji oo ay horey uga suganay hogaanka sare ee ururka ahlusunna waaljamaaca hogaamiyaha ahlusunna waaljamaaca sheekh mashaakir cali xasan ayaa waxa uu sheegay in amniga guud ee galmudug ay ku wareejiyeen dowladda soomaaliya dhinaca kalena madaxa ururka ahlusunna waaljamaaca macalin maxamuud ayaa isna waxa uu sheegay inay ka tanaasuleen arrimihii siyaasadda iyo maamulka galmudug islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ku eekaan doonaan arrimaha diinta sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a amisom oo dowladda soomaaliya ku wareejinaysa hub ay ka qabsatay ururka al-shabaab iyo weliba sidee xaaladda maxaabiista soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga dhece warbixinna iyo wareysi ayaan kaga helnaa qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka diiradda shabeelle u diyaar garooba waa hagaagkiin daawadayaal aan ku bilaabaya barnaamijka diiradda shabeelle hogaanka sare ee ururka ahlusunna waaljamaaca oo dhowaanahama khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku wareejiyeen amniga guud ee deegaanadaasi ciidanka dowladda soomaaliya ciidanka milatariga soomaaliya gaar ahaan guutada 15aad oo u badan ciidanka ahlusunna ee la qarameeyey ayaa la wareegay ammaanka madaxda ugu sareysa ahlusunna ee kale ah macalin maxamuud sheekh shaakir ashcari iyo saadiq sheekh yuusuf dareeda taliyaha guutada 15aad jeneraal mascuud maxamed ayaa gacanta ku haya madaxda ahlusunna kadib markii ay isku soo dhiibeen sheekh mashaakir cali xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amnigooda tii magaalada dhuuso mareeb iyo mas-uuliyadda hubkooda iyo gaadiidkoodaba ay ku wareejiyeen jeneraal mascuud maxamed warsame oo ah taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad horeyna u ahaa taliyaha ciidamada ahlusunna kahor intaan la qarameen ciidamada ahlusunna waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan inaan go-aansannay inaan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay marka bulshadeenna waa jecelnahay waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba haddana horana dowladda federaalka soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay haddeerna waxaan leenahay amnigii galmudug oo dhan dowladda federaalka soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii galmuduga laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka laga ilaaliyo argagixisada la rabaa mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaaddo ayaan rabnaa waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan yacni mathalanba barbagaando iyo wax kaleeto mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay ayada ayaan u dhiibnay kabacdina waxa weeye iyada waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida iyada laga rabaa waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay maadaama mas-uuliyiintii haddana ahlusunna waaljamaaca mas-uuliyiintii galmudug madaxii xukuumadda galmudug aan ahay waxa weeye galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya jeneraal mascuud in uu mathalanba la wareego ciidankii halkan joogay inuu la wareego kabacdina
مسؤوليات أمنية دتك مسؤولين تاعو جوجا مشايخ ذا علماء الدين كا ومسؤول كي هي وإلى علينا هيو وهي يوبا هذان ومثلا بحق أما أمنية هالنقطه أما حق مثلا بهالنقطه فلين تاعي فلين هيا وحدتك وفلين جيرانه وعجلين هالنقطه يا درس آخرين يا توعيه وحولبا إن هاي أرين كاسي أي نقطة إيسا أبلا لو بين هادا كدب شباب مادابا آد أيو لدك علمين إيسا أبلا لو بين واحد لبا إيسا أبلا لو بين تاسنا أساق الضمانات خاضي أنكونا وحان نري أريقو الدولة ديك وكلكا هادا الضمانات خاضي وكوكال صونا هيا نري وبالله توفيق إذن كدولة دعيا سي رسمي أولو ريقي حرونت إنجي مغالو سمراب إيكو سوغيين مدحدة أوروكا لسونا حالة دا مغالة دا لسمراب أيا هاد مدق waxa maanta deganeeyay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo xalay ilaa shalay dagaalna u dhaxeeyay ciidanka dowlad Soomaaliya iyo waliba kuwa ahlu sunna wal jamaa'a ku dhaxmaray saaka ayaa waxa la arkay ciidanka dowlad Soomaaliya oo gudaha u galaya xarunta NGO halka ay hore ugu sugnay hoganka sare ee ururka ahlu sunna wal jamaa'a haddaba madaxa ururka ahlu sunna wal jamaa'a ayaa waxa uu sheegay inay ka talansuleen doorkii ay ku lahaayeen siyaasada dalka maani maxamuud oo shir jiraayay ku qabtay Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ka tanaasuleen fikirkii hore ahaa siyaasadda maamulida Galmudug isla markaana hadda wixii ka dambeeya ay u jeesan doonaan arrimaha diinta bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وحن جعل هاي إلى هالكلمة ماشان كسو جديو مركة أبوه الرئيسة أمدي سوماليات أهل السنة والجماعة إيو قلوين كاليتو آن مركة أيقو أهل السنة نسبة هذا مقع هذا الشيغان mid kasto ay ahaayeenba oo meeshan dagaalku ku qabsaday dhibaatooyin xoog leh ku dhacday habad iska socotaahi ay meel dheer uga wada daba tagtay wax dhintay iyo wax dhaawacaba yeeshay dadweynihii oo la kulmay qax iyo dhulkoodii oo ay ka baxeen waxaan u soo jeedinayaa tacziya kaamil ah oo aan leeyahay wixii masiibada ahayd oo idinku dhacday waa idinka tacziyeynaynaa waxaan leenahay acdamallaahu ajrakum ilaahay ajrigiinna ha weyneeyo وأحسن عزاءكم صبرك إننا الله وناجيه وغفر لميتكم وحي إذن كدن تين إلى هيها أنحر إستاء والله وضحن سنينا رنتي أنك هنا هبا أنهاي أهل السنة والجماعة حقيقة مركي اللي يراهده urur siyaasi ah ma ahan ahlu sunna wal jamaa'a ma ahan dad adduunya doon ah ma ahan dad madaxtinimo doon iyo meel kale to doonaya ma ahan waa dad caqiidada islaamka iyo ummada caalamka oo kulligood aan la kala soocin inay gaarsiiyaan jacayl inay nabadgelyo ku wada noolaadaan in ay isdhaafsadaan wax alla wixii faa'iideyn ah hadday ganacsi leedahay hadday leedahay wax isutar kale in ay isdhaafsadaan inaysan isku gaalnimo xugmin oo aysan dhiigooda bannaysan dhaqankoodana in laga dhaco aysan bannaysan intaas ayay ahayd waxa lagu yaqaano ahlu sunna wal jamaa'a
معناه دنوحو يهي صنع وحالي إلهده وحي كسبنا ذي النبي عليه الصلاة والسلام أو أما قول أما فعل أما وح أن أو أن وقت ياسهرتي ساكدعين لكن أو أبادي أو سنة النهيين أيان ليرهده صنع ليرهده وقول إيا فعل إيا تقرير وح ليرهده أو سجد وح وصغي أو سنة هين أم حي علي النبي عليه الصلاة والسلام هدو أركو وح منكر وأن هين جرى والريب جرى هدو سن أركن مركو وح يعني منكر يهين إنو سن ريبين باكر دلان إيسا أن سنة نوعاس أيان ليرهده جماعة وحاوية مسلمين تا ماشوا أي أغبطان داتك أقوان تاريه إلهي شريعة سيقانا حقيقة مركي ليرهدنا داتك الله كعبسيقا إيا أقوان تا شريعة إسلام كإسكو درسدي وحي إسكو راعان وحاسا وحا ليرهده جماعة ليرهده هدي كلا أوقفكو أن دد أما عن أهل العلم أنا هين أما عن أهل التقوى هين وحي أي إسكر راعاني من لقون كران وحل أوران كرا أهل الجماعة غيره وضع كم التهي أهل ضرغ صوفية واللقو يقال لدل كان صوماليا كوي حر يدي سأشغيي كوي إن الآن أمدان عقيدة دي دل لبدلو كالكالد دقالي أن وح تاريخ قرن وي ولا يقانه مركا مركي أن أرجعنا يهدا إن أي صوب حين أفكاره كله إن أي صوب حين مثلا مجيء لغو ترتميو أي تمد لبعته إن أمدي لوجي سنة هيو مركا أن أرجعنا وحان بستوصلنا أو نقرننا إن أن أتنازلنا أمد الصوماليات oo aan dibkeeda aanan ka dhiganin arin aan annaguna qayb ka qaadano inaysan noqon ee aan ogolaano oo aan niraahno waxaan dooneynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado laakiin aan dagaal iyo dhig la daadiyo wax loo qaybsan in badanna waa ku dhawaaqnay markii aan aragnay inaysan shaqeynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan niri qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah waxaan rabnaa marka in aan cadeyno halkaan ka cadeyno ahlu sunna wal jamaa'a wax laga tanaasuli karo ma ahan waa caqiidada dhan oo islaamka lagamana tanaasuli karo laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa marka waxaan jecelaysanay dibka marka umadu ku jirto bal in si looga baxo in la helo maxaa yeelay muuminiintu waxay la mid yihiin hal jir'a oo qof leeyahay jasadkiisa kale weeye oogadaadu sida ay ku xanuujinayso ayaa qofka muuminka ah oo walaalka ahna ku xanuujinaya marka xanuunkaasna wada qabanahaya daraadeed ayaan waxaan jecelaysanay dib wax u keenaya inaanan ka qayb qaadan arintaas marka sidaas oo ay tahay waxa ahlu sunna wal jamaa'a la yiraahdana wax laga tanaasulay iyo wax laga tanaasulayo midna ma ahan laakiin wixii dib ummadda u keenaya unbaa laga tanaasulaa ayadaas unbaan tanaasulka nagu uu ahaa ee wax kaleeto ma ahayn markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam أول يري أي المسلمين أفضل يا رسول الله مع أمد كيراء وقفضل بضن بال يري أنفعهم للمسلمين بيري مسلمين تكي أقو احتر بضن با وقفضل بضن بيري متكي أقو قرآن أخرس بضن ما أران متكي أقو صلاة بضن ما أران متكي أقو صدقة بحن بضن ما أران وحال أبادي أما اللسان هلو أنفعه أما المال هل لغو أنفعه أما هل لغو أنفعه طبيب نمائي بخترنه وحلوه قبته
حقيقه وحي لقونا يسا وحاويه وحكاليه هو ان جعلنا هاي ان ان جارسينه امد ولا لها ناه ان وح الله وحي امد دبا هيا انا قولي قنبه هو ان لكو يقاني وكتنازلنا وانا اقولانا ان ان غيب كنقون لكن اهل السنه والجماعه وح لغا تنازلينا معهن وانا تاقنان دونتا واجري دونتا وانا جدا إلهينا خير بان أغر جينا إنا أمدا دبكي غاري إلهي إنو بدل خير لنا سيئو انتي دمتاي انتي دب غارينا إلهي او داويو انتي دباتك لأتلكو لانتر إلهي دبتك قادو خير بان عن أدين رجينا إنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته taliska midiga afrika ee Soomaaliya waxa ay sheegay in hub ay ku wareejiyeen ay ka qabsadeen dhawaan ururka al-shabaab taliska ciidamada midiga afrika ee Soomaaliya waxa ay sheegay in hubkan ay ku wareejiyeen dowlad Soomaaliya howlgalka midiga afrika ee Soomaaliya dowlad Soomaaliya ku wareejiyey hub ay ka qabsadeen al-shabaab hubkaas ayaa kamid aha basukeyal hubka darandooriga u dhacay iyo qoryo fudud iyadoo hubkaasi lagu qabtay howlgal ee sameeyeen amisom iyo ciidanka Soomaaliyeed Francisco Madeira madaxa amisom ayaa hubkaasi ku wareejiyay saraakiil Soomaaliyeed isagoona sheegay inay fuliyeen waajibaadkii ahaa in dawladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan hubinta in si badbaado leh oo wax ku ool ah loo maamulo loona keydiyo hubka la qabtay is to show that we not only have the will but we are making all the effort to comply with these resolutions These are the recovered assault rifles from Al-Shabaab in our joint operations. Waxa kale oo uu sheegay in arrintani qayb ka tahay keed hub oo fara badan oo isugu jira hub fudud iyo kan yar oo lagu wareejin doono dawladda Soomaaliya. Just a symbolic handover. We got stores which the Somali authorities will access and see and eventually ship them to where they are supposed to be kept. Lieutenant General Tiabu Yelma Wundamuno taliyaha ciidanka amisom ayaa sheegay in amisom ee ciidanka amaanka Soomaaliya ka shaqeynayaan fulinta hanaanka wareejinta hubka la qabtay. Recently we have had some arms and ammunition recovered in sector 1 especially lower Shabelle and sector 2 and the process for their handover is ongoing. Abdi Saciid Muuse Cali la taliyaha amaanka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay iskaashiga u dhexeeya amisom ciidanka Soomaaliyeed ee suurtageliyay sida uu yiri horumarka laga gaaray howlgalada looga soo horjeeday Al-Shabaab has evolved and the fight today is much more sophisticated through IEDs through instilling fear through raising or broadening their extortion base ugu dambeyn taliyaha ciidamada Uganda ee ka tirsan Amisom Roger Ito ayaa waxa uu sheegay in qabsashada hubkaas ay muhiim u tahay howlgalada wadajirka ay qaadaan Amisom ciidanka dawladda Soomaaliya still remains a threat to the defenseless population especially those who are in areas not controlled by the Amisom and the government security forces. Shabella TV. Thank you. Bye.
dagaalkeen daawadayaal sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanayseenba waa sidee xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho? Inta badan waxaa la sheegaa in maxaabiistaasi ay helaan tababaro iyo waliba aqoon korsi. Dadka isugu jira rag iyo dumar ayaa lala macaamila si wanaagsan, iyagoona rajo ka qaba in ay marka ay ka baxaan helaan fursado ay ku shaqaysan karaan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, ayaa wariyaheena Faadumo Cabdiqaadir waxa ay booqasho gaaban ay ku tagtay xabsiga dhexe, waxa ay kula kulantay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan xabsigaasi, waxauna ka warbixiyey xaaladda maxaabiista halka ku xiran. Meesha maxaabiis fara badan lagu hayaa gudahan xabsiga maxaabiis ku xiran, qaar ka mid a inta lasoo saaro waxbarasho inta loo keenaa, kuwa waxbarashada loo soo saaro inta la keena waxaa jaanis loo siiyey inay wax bartaan iyagoo la kala barayo hadba xirfadda meesha wax lagu baro. Waxaan ula macaamilnaa maadaama ay dhalinyaro maran hawaabsan ama nolosha kasoo dhacay ay yihiin, inaan mustaqbalkooda iyo xirfadooda aan wax ku kordhino si ay beri markay ay u dhammaato waqtigii lasoo xukumay ay u noqdaan kuwa ku dhexnoqda bulshada dhexdeeda iyagoo wanaagsan waxna qabad lada. Qaarkood waxaan u malaynayaa dambiyad kala duwana lagu soo eedeeyey falal canka hadda ku eedaysan yihiin dadka qaar aan soo aragnay xukunkooduna ilaa inta uu gaaray. Dhalinyarada horta meeshaan la keeno xukunada iyo dambiyada ay soo kala galaba kala nooc dambiyada culus inta lama keeno, sida dadka xabsidaanka iyo dadka dilka ku xukuma. Meeshaan waxaa la keenaa dadka xukunadooda ay yihiin sida shabaabka 21-ka, kuwa daacishka ka imaanayo, kuwa caswaaldeenka tuugada oo burcadda lagu soo eeday, kuwa oo dad dhalinyaro noocaasa inta la keena meesha waxbarashada si looga weeciyo falsafadii ay magaalada ku joogi jireen iyo dambiyadii shalay lagu soo xiray marka ay inta ka baxa iyagoo xirfad leh aysan ku noqon. Kasoo aragnaa dadkan shabaabka kale waxay uga faa'iidaystaan xirfad xumo iyo aqoon darro, iyagoo uga faa'iidaysanaya nolosha nolol maalmeed yar. Marka qof haddii farsamo la baro oo cilmi la baro wuu ka maarmaa inuu kula noqdo shalay wixii lagu soo xiray inuu ku noqdo, loogana faa'iidaysto wax aanan meesha shalay mugtaha nolol yara lagu sirayn. Marka waxyaabaha la baraa waxaa ka mid a qofka in farsamadiisa la dhamaysto sida aluminiumka oo kale, guryahan miraayada iyo waxsan loo sameeyo, qaybaa tolmada la baraa, qaybaa alxanka la baraa, qaybaa la baraa furniture-ka, qaybaa farshaxanka la baraa, qaybaa la baraa qoraalka caadiga writing-ka, qaaraa la baraa qofba wixii markaasi oo farsamaha la baraa, qaaraa dhismaha la baraa. Markii intaas loo kala saaro ninkii dhismo barta hadhow markuu waddankan oo waqtigii soo dhamaado oo magaalada ku noqdo dhismo isu gala lacago ka hela, kii frameer oo frameeriisu iska aada, kii alxan gala alxankiisu aada, kii aluminium gala waxaa waaye shirkadaha waaweynka waddankan dib u dhisi horumaraa ka socdo dhismihii u galaa. Marka waxaa waaye waxaan ku talagalnay inay qof kasta uu ka jihaysto nidaamkii shalay lagu soo xirano uusan ku noqon caqabad iyo bulshada magaaladan ama dalkan Soomaaliya dadka joogana uusan ugu noqon caqabad shalay wixii looga keeno ma rabad kula noqoto falxumaa. Waxaa rabnaa qofka meeshaan ka baxa inuu qof jaamacad ka soo baxa ama noqdo meeshaan jaamacada dhanaana xabsi ma dhanaada. Waa ka guuri nidaamka xabsi waxaasba qofka in waxbarasho la siiyo markii wax la barana uu waddanka ku noqdo asoo wax yaqaan. Qof jaamacad ka yimid waaye shalay haddii aad ku qaldaysay inuu qofkan qof wax aan aqoon wax aad ku qaldaysay nolol yar 20-10 dollar u turto aad qof la dilayay bambala tur ugu diraysa maanta uguma noqonayo. Maxaa yeelay nolol bartay ciqaabta waxay too ogaaday xoriyad darrada uu ogaaday wax badanoo qofka uu meeshaan maskaxiyan ku kordhaa maskaxdiisa. Watahay marka banaanka aada u soo saartoon aad waxbaraysaan ma jiraan waxyaaba ka xadidan oo aad ku amartaan inay sasan? Wax badan kas qofka xoriyad ma hebahaysa mugta waxaa laga reebaa keliya waxaa loo diraa nidaam ardaynimo. Wixii nidaam ardaynimo ka baxsan looma ogolo. Ardayga jaamacadda dhigta ama iskuulka dhigto waxa ka xadidan intuu galaaska ku jiro ayagana ka xadidan. Bas isticmaalka inuu magaasha dhexdeeda ku isticmaalo isgaarsiin ha noqoto, ha noqoto wax balwad ha noqoto, meel iska fadhi ha noqoto, qofka xiisadaas markaas la geeyo meesha xiisada ka socoto waxaanan ahayn looma ogolo. Wax telefoon oo isgaarsiin oo laga isticmaalo ama xabsi ha noqoto ama ha noqoto goobaha waxbarashada maba jiraan, bikos isgaarsiintu waxyaabaa laga xadiday bay ka mid tahay. Inkastoo waddankan oo isgaarsiin horumar gaaray oo wax kasta qudbisare ay yihiin oo la qabqaray, laakiin wax isgaarsiin oo la isticmaali karo ama gudaha noqoto ama banaaha noqoto ma jirto.
booqashada in maalin looga dhama laba maalin looga dhama markan waxaa looga dhigay asoo maalinka soo loo awooday in waalidka soo loo karo laakiin in waalidka uu ka xiray inuu ogaado oo ogyahay asay waalidka inay waqti yar oo kooban isku helaan xorriyad uu soo unaysan si biri oo inuu xorriyad daradaas oo markii waddankan uu ku noqdo qofka xukunkiisa dhamaad oo uu gocdo wixii shalay uu arkay in waalidkiisa waqti badan uu arkin telefoon hadduu maalinka sahayso waalidka la xiriiraa maba xirnaba qofka caqabada amni darra ay keeni kara xataa markaad isgaarsiin dadka isticmaalaan arrimahaas loo joojiyey waa tahay dad qaar ku jira waxaad u fasaxdaan in waalidiin ay soo booqan karaan oo kale mararka qaar waalidka soo booqanaya dadka halkan kaga jira ma jiraan caqabada ay la kulmaan kastoo ay dhahaan waanugu adagtaa sidaa u booqanno qofka meesha lagu jiro qof kasta oo xabsigan ku jira wax gaar dad gaar loo cayimi maah qof kasta ama waxbarasha joogo ama ha joogo xabsiga ku jira shuruuc loo dejiyaa jirto laba maalina la booqdaa labada maalin la booqanayo wax daruuso la sameeyo male ama xabsi ha joogo ama waxbarasha joogo booqashadii saxda qaataa qof kastana waalidka waqti uu leeyahay time loo qabtaa timekaas ku booqdaa nidaamka shuruucda prison lowga oo standardkan kula dhaqanaa maaha wax keliya annaga noo gaara asluubta soomaali kaale gaaro maaha asluubta adduunka o dhan ay gaaro tahay caqabada kale aad kala kurtaan maa jirto maxaabiista ha noqdaan kuwa fursada sanseen iyo kuwa wali aan fursada helin sidaad hore ugu dhamaaday sabadirka iyo xabsidaynka qof kasta oo xoriyadda laga soqdo wixii looga soqdo waxay ahayd caqabad waa dad magaaladan weyn ee keeweysa wax la keenaya caqabad waa kala kulmay aflagaada kala kulmay dhaqan xumaa kala kulmay laakiin wax kasta waxay leeyihin qofka ka shubi lahaana wixii shalay bannaanka looga soo shubay inaan ka shubno annagana noola tababaray marka waxaan diyaar u nahay caqabad kasta lagala kulmo in because nin caasi waalidiin waalidkii dhalabu caasi waalidiin ku noqday adiga oo aanan waxba isku ahayn oo inta kula kulantay inuu caqabad la imaanaya waa ujeedaa marka waxa waaye marna gacanaa iskariya laisugu daraa marna waxa waxbarasha laisugu daraa oo qofku waxaa la tusaa in nidaamkii iyo sharcigii iyo kas waa lasoo xiray wixii uu ka xadidan yahay marka aad tusto caqabaduu keenay caqabad hadduu keenna wixii sharci oo waddanka u dugsan lagula dhaqma kaasina wuxuu ahaa korneel dulmadiid oo u warramaya wariyaheenna faadimo cabduqaade isla markaana ka warbixinaya xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee muqdisho isagoona sheegay inay fursad u helaan in xabsiga dhexdiisa ay ku bartaan xirfado ay ku shaqeynsan karaan marka ay xabsiga dhammaystaan waagaakeen daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeelle ayaan soo gaarnay intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyo barnaamijka diradda shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.